waxa magaalada muqdisho lagu qabtay xaflad taageero iyo soo dhaweyn loogu muujinayay maxamed barre maxamuud wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha soomaaliya xafladan taageerada soo dhaweynta iyo ducada isugu jirtay ayaa waxaa ka qayb galay dad u badan dhalinyaro wasiiro iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda agaasimayaal iyo qaar ka mid ah dhaqanka soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta soomaaliya waxaana dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda ay soo jeediyeen hadallo ku aadan soo dhoweyn iyo taageero ay u muujiyeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha soomaaliya maxamed barre maxamuud wasiir soo dhowow waxaad matashaa dhallinyarada soomaaliyeed meel walba ay kala joogaan allah ku fudeeyo mas-uuliyadda lagu dhiibay waa ku garab taaganna waana kula shaqaynaynaa iyo wada shaqeyn isla markiiba waxaan rajaynayaa insha allah labada dhinac ee wasaaraddu ay ku kooban tahay waxaan u mahadcelinayaa allah subxaanahu watacaala kadibna waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihi iyo guud ahaan shacabka koonfur galbeed iyo sida gaarka beesha uu ugu matalaayo ee noo soo galeen maxamed barre guud ahaantiin waxaan idin leeyahay qofkii noogu mudnaa waad keenteen annagana waad ka rabgeli doonaa insha allah caawo waa habeen farxad leh runaantii xafladan qiimaha badan oo lagu soo dhoweynayo wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska oo runaantii aan dhihi karno waa xukuumadda iyo dowladdaba way la heleen qof dhallinyaro ah xildhibaan ah in maanta wasaaraddii dhallinyarada loo dhiibo waa midda keliya oo runaantii soomaaliya guud ahaan dal iyo dibadba farxad gelisay haddii aanaan dhallinyarada soomaaliyeed runtii waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda sboortiga sida uma dadka dhanba sheegeen waa nin dhallinyaro ah rasuulka calayhi salaam wuxuu yihi qofku markay saddex qof tiraa waa fiican tahay wuu fiican yahay waxaan la qabaa xildhibaan odagii hadlayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ra-iisul wasaarahaba waa ugaan mahad celinaynaa inay nin dhallinyaraa noo soo magacaabeen wasiirka waxaa sugaya shaqo aad u adag annagana haddaan xiriirka soomaalida kubadda cagta nahay waa garab taaganna haddii ilaah yidhaahdo habeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha mudane xildhibaan maxamed barre maxamuud mudane wasiir anoo ku hadlaya magaca sboortiga amba haweenta sboortiga caasimadda muqdisho waxaan ku leenahay hambalyo waxaan halkan ka ballanqaadaynaa inaa wada shaqayn buuxdo iyo garab istaag buuxdo kula taagannahay hadduu ilaahay yidhaahdo garabkaaga allah galo soo dhowow waa ilaahay umadqana kula garab galo waxaan ku sugayay jaalinji fara badan ha sahlanin xildhibaan maxamed ibraahim cali cajiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre uga mahadceliyey garashadooda ninkan dhallinyarada ay u xusheen wasaaraddan oo micno weyn u leh dhallinyarada oo xoog iyo lafdhabar u ah dalkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha garashada ay u garteen in dhallinyaro ah aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqada loo dhiibay waan uga mahadcelinaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse wasiirka waxaan kula dardaarmayaa inuu sboortiska hagaajiyo waqti badanna geliyo dadkii hore usoo haayeen muddo dheer sboortiska soomaaliya waqti soo geliyeen mudnaanteeda leeyihiin sboortiskana u baahan yahay in idadiilo iyo dhiig cusub la geliyo iyo dadaal fara badan hadduu ilaahay karaali noqdo dhallinyarada dhanka dhallinyarada wadanka wuxuu u baahan yahay in youth councilkiisa la hagaajiyo oo mida iyaga istoorteen ah aanan qabyaalad ku salaysnayn in asigana laga hirgeliyo dhallinyarada waa lafdhabarka ummadda soomaaliyeed wax weynay u tahay dalkan in dhallinyaradaas la hagaajiyo qabyaaladda iyo 4.5-ka laga saaro oo dhallinyaro midaysa aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti lagu keenay iyaga istoorteen isxusheen inay imaadaan hadduu ilaahay ka raali noqdo national youth councilka ama dhallinyarada qaranka soomaaliyeed wax badan baa laga rabaa isxilqaamaa laga rabaa dalka inay dhisaanaa laga rabaa in ciidamada ee ka mid noqdaana laga rabaa xoogka keliya uu waddanka leeyahay ama uu markii loo baahda dhallinyaro meeshii keedka u ahaa laheyd sida ciyaaraha markii garoonka la galo dhallinyarada binjiga u fadhiya waa qaranka waxa binji u fadhiya waa dhallinyarada wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha soomaaliya maxamed barre maxamuud ayaa kaga mahadceliyey saaxiibada dadaalka kharashka iyo waqtiga ku bixiyey abaabulka xafladdiisa soo dhoweynta wuxuuna wasiir barre rajeeyey in wasaaraddan uu wax weyn ka bedeli doono
anigoo ku hadlaayo afkiina iyo dhamaan dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre fursadan qaaliga ah ee ECN inaan ugu qidmeeyo waddankayga anigoo matalaya dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed oo 75% ka ah waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin inaad fursadaas qaaliga ah siisaan waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan awoodo waqtiga ugu badan iyo dadaalka ugu badan inaan ku bixin doono laba arino hindisarciyado aad muhiim ugu ah wasaaraddani midda koowaad ee ah National Youth Council-ka ama National Policy-ga inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee hadda marayo xeerkiisa gabagabada ama soo idlaaday inaan sida ugu dhaqsiyaha badan horgeyn doono golaha wasiirada iyo baarlamaanka aan ka soo dhigi doono insha Allah dhawaan sharci hirgala sidoo kale waxaan rajaynaynaa asaguna National Policy Sports-ka inaan asaguna insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan aan asaguna u horkeyn doono golayaasha dalka golaha wasiirada ee kan baarlamaanka asaguna aan kamid ka yeeli doono mid asaguna haduu ilaa yiraado wadanka wax badan u tari doona sportiskan horumarin doono si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.